بسم الله الرحمن الرحيم مانتي وحا اينو تهي كالفدقي افراد او مانتو اينو فرمي ان شاء الله هولا بدن ايا بارلمان كهوريال او اي كهالي دونان ومركا شاقوين علوس ايا ويا الكالفدقان مركا ميدا لغسو تغو سيدا ان امد الصوماليه اي داريم ايسو رنتي وحان لقيب سن ايا نمعاول بوحالي نسخان تيدا له دالكا وحا كالسعودة روبب oo mahigaana oo sababay daadad xoog leh oo guud ahaan ee wabiyada Jubba iyo Shabeelle ay soo fataheen deegaamo far badan ayaa ee fatahadahaasi ay ka dhaceen runtii arintaasi waa arin oo qof walba oo marka uu dareemi karo xanuunka ay leedahay iyo arinkaasi in ay uga baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed gurmad deegaamadu ama gobolada marka arrimaha saameeyeen waxaa ka mid ah Jubbooyinka Hirshabeelle Hirshabeelle iyaguna wabiga uu ku fatahay gaar ahaan macnaha marka aad fiiriso saameyn xoog leh ayuu ku sameeyay sidoo kale Jubbooyinka iyo dhankaas xitaa marka la fiiriyo Gedo iyo marka la aado Jubada dhexo kale iyadana wabiga aad buu ugu fatahay waxa loo baahan yahay shacabkaasi in loo gurmado saameynta ay wabiga uu sameeyay waxaa ka mid ah deegaamada Hirshabeelle gaar ahaan Abaaley Defo Kabxanley Buulcad Tawakal Qoydo ummadaasi Soomaaliyeed waxaan rabaa baaqi inaan u diro in loo gurmado ganacsatadu u gurmato ummadda Soomaaliyeed iyada isu gurman jirtay marka hay'adaha laga soo tago dadka qurba joogta u gurmadaan deegaamadu wabigu uu fatahada ay saameeyeen waxaa ka mid ah Hirshabeelle waxaa ka mid ah Jubbooyinka runtii deegaamada aan isleeyahay aad ay u go'doonsan yihiin iyagana waxaa ka mid ah deegaanka runtii aan iyaguna aan sida gaarka aan xilibaankooda ugu ahay oo ay ka mid tahay Abaaley Defo Kabxanley Buulcad Dhaayiga Reer Wabar Tawakal intaasoo tuulooyin waa go'doonsan deegaamo iyo tuulooyin isugu jiraba waa go'doonsan yihiin waxaan rabaa inaan u jeediyo hay'adaha in ay marka gurmad lala gaaro in sidoo kalena shacabka deegaankaas ka soo jeeda ee qurba joogta leh in iyadan gurmad ay la gaaraan sidoo kale ganacsatada ee hay'adaha shirkadaha waaweyn ee dalka ee lacagta haysta in iyagana dadkaasi ay la gaaraan sidoo kale ummadda Soomaaliyeed meelaha kale ee Gedo ay ka mid tahay Jubbada hoose ay ka mid tahay oo deegaamo fara badan oo waliba go'doonsan waxaa jira iyagana aad wabiga ugu fatahay iyo kuwa kale ka cabsanaya culeyska uu haysta iyagana waxaan soo jeedin lahaa in loo gurmado lala gaaro baaqaasi hay'adaha iyo ganacsatada intaba aad u mahadsantiin.